وسالت بيها انت كبرايم ويده بس عافضه في الناس دي عفيته ومطر عفياكي كلميه نمت دي اللي رميناي هذه وحا قولي iyaga laftooda barkood bay meherada kaga gubteen soma may dadka u heeliyaan way golaha fariisiyaan lacagti daba galaan oo xisaabiyaan oo qolka fadhiisa ku duunki ha fariisiyaan golaha emergency ku fariisi wadankan xishood ku ka dhamaaday wax halkaasii kuwi umadu baahida ugu weyn ee umadu ay u baahan tahay ilaahay baa yiri waj'alna min al-ma'i kulli shay'in hayya soma waxa uu khadar badan oo ugu nacna badan kuwi umadu biyaha u soo saaray miya tawti ayaa habeen walba umada wareerinayo halkan hadalliya naxliyo xumaan ka shubaya waxaan fariin soo jeedinayaa aqalkana ka tirsanay golaha wakiilada markay waad arkayseen baarlamaanka ingiriiska baarlamaanka kanada in baarlamaano badan lagaga dooday qadiyada dadkan arkayse ka dhacday iyo dabkan nolosheenni saameeyay haa baarlamaankeenni shirkadoodii uu joogaa halkan waan wacay habeen horo telefoonkayga way iga qaban waayeen saakana bay joogin halkan waxaan soo jeedinayaa xaaladahan waa xaaladaha goluhu sida kadiska u fariistay dadu fasax ku jiro in la korjoogteeyo baahin in la tilmaamo dadka dibo baahin mala garashaan bay ka taysan yihiin taan tilmaanne goliyaha la furan leeyahay gudoonka golaha wakiilada oo umada loo shaqeeyo saddex kal fadhi ma fadhinay saddexda kal fadhi ma khaatibay ka tii laba saacadood baan maalinta ugu badan inay shaqeeyeen laba saacadood baan shaqeeyeen weli tirada golaha wakiilada halka fadhiisata aqalka run foole hadda timaada guddo qarsiimo waraabe Soomaali tirada weli 70 mudane ma fariisan hoolkan oo golaha cusub ima fariisan maxay u fariisan wayn hoggaanka la weydiin doonaa hadduu weydiiyaa aniga ay weydiinay hoggaanka golaha weydiiyay waxa leeyahay hadda dadkii soo doortay ay dadkan yihiin dhibaataysan kaalay golii fariisiya aan korjoogteen arintan walaal golaha waaki la fasaxay halka la furan waaki waaki warqad la naga soo daba saaray layidi anagoo 200 ballamo doon siisay xitaa gudiyadu ma shaqeyn karaan wakiil shirkadooda dawadiya ma fahamti wadankan xishood ku ka dhamaaday wax halkaasii kuwi umadu baahida ugu weyn ee umadu ay u baahan tahay ilaahay baa yiri waj'alna min al-ma'i kulli shay'in hayya soma waxa uu khadar badan oo ugu nacnac badan kuwi umadu biyaha u soo saaray ya tawti wadanka caaya waa kuwi biyaha isu soo saaray kan way 70 milyan oo dollar ilaa kisan dadka mareed oo mashruuc wasaaradda biyaha dadkii waraabi weeyda baa saxaafada fadhida sidii ay tahay afayadu ummada waxa shacabka laga helay adiga biyaha ku diranay kuma afayaki qaranka ma tiid afayaki kulmiyana ma tiidin la dhaminay adiga waxa guli haduu golaan isla xisaabta sameynayo kuwaasi waxa kama hadlin kuwi ummada waraabi waayay ayaa habeen walba ummada wareerinayo halkan hadalliya naxliyo xumaan ka shubaya marka waxa weeyaan golahani inaad barasharka ugu weyn golaha saartaan baa ugu muhiimsan barashar kugu weyn golaan la saaray ugu muhiimsan barashar gudoo soo saara sharci ma sharci waxa la yiraahdaa wixii halkan golaan maadartay u codeeyo ee golaan intu ku fariisto maartay kooran buuxa uu ka doodo ee aqalka guurtida mara ee ka baxa ee madaxweynu saxa sharci la yiraahdaa sharci ma hayna waxa digniinta sharci darabeed wa ilaahay baana buriyadi cidna qabsatana ma inaan aragtay way og yihiin carab loodna caws looba tilmaama liidi iyaga laftooda barkood bay meherada kaga gubteen soma may dadka u heeliyaan way golaha fariisiyaan lacagti daba galaan oo xisaabiyaan ha xisaabiyaan de oo qolka fadhiisa ku duunki ha fariisiyaan golaha emergency ku fariisiyaan fadhiyan caadiina ugu yara golaha day umada u naxayaan shacabku una dalbado.